مركنا هيران يدو مجال ده بلدوين حرونتا قبل كهيران دور معلومات أي كتاجن تهاي حيصد كنا على تهاي الحلقة قادس تلقو سمي قدمي قبل كاسي يوسف دبجيد إسلام مركنا ودي الحلقة قادس تاسي أيام ما أنت وح بلدوين جاري وفدي كصعدة ما ملك هير شبل أهنا وفدي كقابن حبنا وزيرة سأي هالكاسي حل وجاران حيصد كتاجن أي نوتة جن عثمان آدم عريس أي وركن فافهينية wafdigan isugu jira labada gool ee maamulka Hirshabeelle ayaa ulajeedkay u gaareen magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa ay tahay xal u helidda ciidda ka taagan magaalada Baladweyne ee sidii xal loogu heli lahaa wafdigan ayaa sheegay in la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare kadibna ay la qaadan doonaan gudoomiye xilka laga qaaday Yuusuf Amaagal Yuusuf Dabageed imaanshaha wafdigan ayaa imaanaya xil ay kulan wada yeesheen madaxweyne Waare iyo odayaashii waxa garadka reer Hiiraan ka ogol darro ku dhamaaday habeenkii xalayto habeenkii cala ayaa qayb ka mid magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayay jidgooyin fara badan ay dhigeen milishaad ka careysan kulanka fashil ku soo dhamaaday odayaashii waxa garadka reer Hiiraan ayaa wax hor yaalla howlo adag ay ugu horeeyaan wadahadalsiinta madaxweyne Waare iyo gudoomiye xilka laga qaaday Yuusuf Amaagar Yuusuf Dabageed wafdigan ayaa waxay maalmahaas foodi nagu soo haya ku sugnaan doonaan magaalada Baladweyne si xal ugu gaaraan arrinta isku cakiran ee ka taagan xilligani magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan mahadsanid Arays faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macaawis Leyda oo ka dhacay gobolka Hiiraan sidoo warkan hoo faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed wararka ka imaanaya deegaanka halgan oo hoostaga degmada Buule Bardhe ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo sheegayaan in halkaasii ay ku dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda la magacaabay Macaawis Leyda ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Hirshabeelle laakiin dagaalkan waxa uu si qaas ah kaga dhacay deegaanka halgan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan maleeshiyaadka Macaawis Leyda ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisiin ku lahaa deegaanka halgan halkaasii oo dhowr jeer hore ay ku weereen Al-Shabaab kooxdan Macaawis Leyda dagaalka intuu socdo waxa la sheegay inuu ka dhashay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo dhanka Al-Shabaab soo gaaray inkastoo Macaawis Leyda oo la hadlay warbaahinta kulmiye ay sheegeen in aysan wax qasaare ka soo gaarin dagaalkaasi mid ka mid ah Macaawis Leyda oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka halgan ee hoostaga degmada Buule Bardhe ee gobolka Hiiraan ay ku dileen sargaal ajnabi ah kana soo jeeda Kenya oo deegaanka halgan looga yaqaan Maxamed isla markaana ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo hadalka u dhigay mid ka mid ah oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho deegaanka halgan wuxuu u jiraa dhanka bariga wuxuu u waadan yahay 4 km magaalada Macaawis Leyda iyo Al-Shabaab ayaa isku dhacay markii isku dhacayna waxa dhacday ilaahay amarkiisa kooxda Macaawis Leyda ayaa weerar kala qaaday markan oo xitaa waliba nin cadaan xitaa waa ku dhaawacmay magaalada oo saraakiish oo Al-Shabaab ugu weyn gobolka Hiiraan laga yiraahdo ama saato ninka yaatina ah inuu ka yaati yahay waxa lagu dadka calaashada dadka deegaanka waa is wada yaqaaniin marka ninkaas ee Sawaaxil uu ku hadlay jir magaalada oo dadka Sawaaxil oo reer Helgar ayaa yaqaanay garto afka sawaxiga qol aan la jirin marka ninkaasna waxa ninkaasna magaciisana dadka deegaanka wixii ku sheegi jiray laakiin kasoo magac u bedelay jiray Maxamed Magarad waxa qaaday ciidamada Macaawis Leyda qaaday meesha waxa ayaga ku xoola qalinaya oo calaashaan nin amiir ah yimid oo ninkaas dirsto dayimid oo dhanka qoraxsaneed ee kasoo gudbay ayaa yimid aan ku dhahay deegaanka halkan oo dhanka waqooyi magarad waa meeshii ayaan dhaxdaas lagu xoolaha ee lagu qaada jiray Macaawis Leyda Magarad wixii isku aruursanayeen in ay Macaawis Leyda weerar ay ku qaadaan laakiin hadda xarakada ayaga weerar lagu soo kiriyay Magarad marka walaalow maanta xiisada ka jirta deegaanka halgan ee Al-Shabaab iyo kooxda Macaawis Leyda ay ku dagaalameen waxaa haatan gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hore fariisin halkaas ugu lahaayeen Mahadsanid Maxamed safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin xagga abaara ah taasi oo uu sheegay in ay dowladda Mareykanka gacan ka geysaneyso sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen loo caawin lahaa waxa uu sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameynayso 2,200,000 oo qof oo Soomaali ah waxana uu sheegay sidoo kale in dawladdiisu ay ka go'an tahay inay caawiso dadkaasi kuna taageerto agab ay uga baxaan dhibaatada Danjira Yamamoto ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyay warbaahinta dawladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay jirto rajo wanaagsan isla markaana fursad ay u arkaan muddo dheer kadib inay Soomaaliya xilligan tahay waqtigii ay caawimaad u baahnayd mar wax laga weydiiyey safiirka sida ay u hirgeliyeen amaba wax uga qabteen deeqo gaaraya $900,000 ayaa waxa uu ballan qaaday ama waxa uu sheegay in ay wax badan u qabteen sanadkii la soo dhaafay isla markaana haatan ay wadaan qorshayaal dhowra dawladda Mareykanka ayaa inta badan waxa ay sheegtaa in ay taageero siiso
dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyaan inkastoo ay jiraan dawlado kale oo marka loo fiiriyo ka muuqda Mareykanka. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan Soomaaliland lagu dilay gobolkaasi. Sarkaalka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Kaysa Maxamed Cawaale oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliland ee gobolka Togdheer. Waxaana la sheegay in dhagax lagu dilay halka laba askari oo kalena la dhaawacay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fiqi Ayub ee waqooyiga magaalada Burco. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka sarkaalka. Gobjoogayaal ayaa keenan u sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin shirkada baara macdanta, kuwaasi oo ay dhowr jeer isku dhaceen dadka deegaanka kadibna lagu dacweeyay booliska gobolka Togdheer. Haddii aan eegnana magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaa wararka ka imaanaya ay sheegay in halkaasi ay ka socoto munaasabad lagu xusayo maalinta caruurta Afrika, islamarkaana uu ka qaybgalayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba gordhow, waraysigan waxaa wariyaheenna Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga la yeeshay warsoo saaraheenna Cali Suxayfa. Xilligan soconaysa munaasabad lagu xusayo 16-ka Juun oo maanta ku beeganaysa lamarkaana ah xuska munaasabadda maalinta caruurta Afrika, waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gabagabadii munaasabadda ayaa iminka lagu jiraa, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin isugu jirta xubno ka socday midowda Afrika oo kasoo qayb galay munaasabaddan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah saraakiil ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa goobjooga ah. Marka uu dhammaanba waxay ka wada hadleen ama ay ka hadleen ay ka simaayeen in la ilaaliyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo sidii loo xarin lahaa kuwa derbijiirka ama waalidiintooda ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo kuwa waalidiintooda ay ka tageen oo ku dayacan wadooyinka guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha keliya ayaa iminka dhiman, waxaana la filayaa in khudbadiisa waxyaabo fara badan uu kaga hadlo. Sidoo kale dadka inta badi goobta ka hadlayay waxa ay jiidinayeen baaq ku aadan in dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayagoona ka hadlaya munaasabadda in ay isdejiyaan islamarkaana aanan samayn wax ka duwan dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo. Mid lamid ah inay ka dhicin deegaanada Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeedna uu saaray guddi ku aadan dhacdadaasi ayna tegi doonaan Gaalkacyo, xaqiiqdana soo ogaan doonaan si shacabkan walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudugta ay u noqdaan kuwo ku wada noolaada nabad iyo isfahan. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdiqaadir Yarow, wariyaheena inooga soo warama gobolada Baayo Bakool, oo aanu qadka taleefanka uga wareysanaynay xaaladda magaalada Baydhabo iyo shirka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga qaybgalayo xuska maalinta caruurta Afrika ee ka dhacaya magaalada Baydhabo. Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye. Gordho, waxay noo soo socdaa akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, Indiya ayaa waxa ay canshuur uga arsanaysaa Mareykanka oo ay wax badan ka taabanayso. Dowladda Indiya ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta oo xadda ay canshuur kusoo rogayso 82 nooc oo ka mid ah badeecadaha Mareykanku uu Indiya u dhoofiyo, oo ay ka mid yihiin kuwa cunnada ah, qaarkood ama cabitaanada. Indiya ayaa dowladdeedu waxa ay sheegtay in 70% ay jawaab celin uga dhigayso waxyaabo badan oo ay ka tabanayso Washington, islamarkaana dhanka canshuuraha alaabaha Indiya laga dhoofiyo iyo sidoo kale ganacsiga labada dowladoodba ah canshuurahan ayaa saameyn doona. Waxaana ay sheegeen in jawaab ay uga dhigayaan madaxweyne Trump waxyaabo badan oo ku dhaqaaqay oo dhanka ganacsiga ah. Indiya ayaa dadkeedana sidoo kale waxa ay la tacaalayaan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo lagu waramayo in ay sabab u noqonayso in ay dowladaha qaar sida Mareykanka oo kale alaabaha laga soo dhoofiyo ugu sameyso canshuur kordhin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trumpna waxa uu mar kale cambaareeyay duqa magaalada London Sadiq Khan, waxa uuna ku tilmaamay qoomamo qaran oo duminaysa awoodda UK. Hadalladiisu waxay imaanayaan 5 maalmood kadib markii weeraro ay ka dhaceen London 24 saac gudahood oo ay ku dhinteen 3 ruux, 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay aad foolxumo u tahay in Trump uu masiibada dadka ku u adeegsado in uu weeraro duqa. Qoraalada madaxweyne Trump ayaa daba socda isqoonsi u dhexeeya labada nin
in muddo ahna soo socday waxa uu yiri qaan waa masiibo magaaladuna maayir cusub ayay u baahan tahay jawaab ahaan afayeenka qaan ayaa sheegay in duqo uu ka fikirayo dibanayaasha iyo qoysaska isla markaasna uusan doonayn in uu waqtigiisa ku lumiyo in uu ka jawaabo qoraalada noocaasi ah duqo waxa uu diiradda saaray in uu taageero bulshada magaalada iyo adeega gurmadka oo isku xiran ayuu hadalkiisa ku sii daray afayeen qaan u hadlay